inna saaxib lama ahan durufaha adag iyo maalmaha qaraar ee nolosha. Farqiga isbeddelka nololeed ee Biko iyo saaxiibkiisa Cabdirashiidna waxaa saameyn ku leh horumarka tiknoolajiyadda, taasi oo maanta ka dhigtay kuwa ka soocan dadka kale. Warbixinteena soo socoto ayaana dib idinku xusuusin doonaa noloshii adkeed ee ka hor inta aysan ku biirin aaladda sababtay aroosyada hadalhaynta badan reebay ee u dhacay sida wiilasha maalqabeenada. Cabdirashiid Cabdiraxmaan oo ku magacdheer Awjaja waa 53 jir shaqo ka soo bilaabay Beerfalis, balse intii u dhexeysay 2001 ilaa 2012 waxa uu u wareegay inuu si bilaash ah ku dayactiro laamiga dheer ee isku xira Muqdisho iyo Kismaayo, ilaa markii dambe ay saameysay isbedelada xoogga amniga, waxaana ku adkaatay sii wadista dayactirka. Magaalada Kismaayo oo uu yimid ayuu ku wajahay nolol adag. balse maanta waxaa isbedeshay mar qura noloshiisa, waana riyo uusan filayn marnaba. Isbuucii ka hor ayuuna magaalada Kismaayo kula aqalgalay xaaskiisa Kaltuumo. Isbeddelka ku yimid noloshiisa ayuu Cabdirashiid ku macneeyey nin waqtigu ciilo balse dib uga hiiliyey. anigoo iskala faarsan ma arkayso ninkana nolosheeya banaanka soo dhacay nuur abkow hadda caafimaadka iyo nolosheedaba waa ku fiican tahay hadii. Maxamed Salaad Biikole waa 50 jir aysan isku dhigmin da'adiisa iyo muuqaalkiisa. Waa shaqsi hooyi aaba aysan ifkan ugu nooleyn. Wuxuu heshay gaajada iyo waxyeelaynta caruurta oo uu arkay inuu yahay cunug yar oo iyaga la mid ah, balse usimirkiisii maalmihii adkaa ee soo maray waxaa bedelay gugii qeyrka oo hadda u curtay Biikole, maadaama kelinnimadii iyo duruufihii adkaa uu ka baxay. socdaalka nolosha maahan mid sahlan. Caawana waxaan joognaa xalbadda aroos ee Biikole iyo marowdiisa Anfac, iyadoo hoolkan isbuucii ka hor uu martigeliyey xalbadda aroos ee Cabdirashiid iyo sidoo kale marowdiisa Kaltuumo. Nolosha casriga iyo teknolojiyadda waa kuwa markan isla jaanqaadaya, iyadoo bulshada ay dhiirigelinayaan kuwada danta yar oo ay saaxiibadan waqti duruufta haysa ay ka mid yihiin. Nuur Abkow waa shaqsiga sababta u noqday isbeddelka nololeed ee Biikole iyo Cabdirashiid. Rafaad badan ayuuna ka maraa inta aysan soo bandhigin muuqaalada maadka ah. Isaga waxay caawa u tahay habeen uu u dhabooga hamigiisii nolol beddelidda ee Awjaja iyo Biikole. Caawa waxaa si farxad ah noogu soo dhammaaday arooskii Mr. Biikole. Isbuuc ka horna waa ogeydeen, waxaan soo manaa sidaanoo kale usoo qaban qaabannay, si qurux badan noogu soo dhammaatay arooskii Mr. Cabdirashiid. Waxaan halkan wada jir kii hore ii kanba si micnaha jumla ah uga hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed. Mr. Biikole iyo Cabdirashiid, horta ayaga waxqabadkooda iyo barnaamijka ayaga markii hore say ahaayeen waxaa maqraati ama markhaati ka ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Kulli nolol adag kadib noloshoodu way kaamilaysan tahay insha Allah. Cabdirashiid iyo Biikole iyo xaaskiisa, Cabdirashiid iyo waxa waaye maasha Allah, waxa waaye qoys dhammaystiran waaye. Waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaa waaye horta barnaamijkan bilowgiisa dadka inta la gaarin ka hor waxaa xitaa sasbagti ka qabay iyaga laftirkooda, mujtamaca aan bulshada daday baraanki la ahayd, daday waxay lahayd ciyaar, daday waxay lahayd views in la raadinayo kale. Maanta horta way guursadeen alxamdulilah, qof walba maanta qoyskiisa iyo siduu ula jaanqaadi lahaa waxaan Ilaahay ugu baryaa in si kheer ay noqoto. Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.